assalaamu calaykum daawad ayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee uu idiin hayo grad tv qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda qatar iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee niiso oo khilaafkii siyaasadeed ee ugu xumaa uu soo kala dhex galay haddaba muxuu salka ku hayaa wararkeenna ayaad ku daawan doontaan dowladda federaalka soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay malaayiin dollar ku bixiso burburka somalilan xukuumadda isutaga imaaraadka carabta oo gorgortan siyaasadeed ku wada madaxweyneyaasha galmudug iyo hirshabeelle xilli la gudagalay ololaha doorashada soomaaliya kuuriyada koonfureed oo ciidamadeeda kala baxaysa xeebaha soomaaliya oo muddo dheer ay ku sugnaayeen iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdixaashi cabdulaahi oo weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka grad t v oo dhammaystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sida hordhaca warkeenna aad idinkugu sheegayba dowladda qatar ayaa bedeshay qorshaheedii siyaasadeed ee ku wajahnaa soomaaliya dowladda yar ee hodanka ku ah dhaqaalaha iyo galaangalka dhinaca siyaasadda ee qatar ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay toos wax uga bedeshay qorshaheedii la macaamilka siyaasadeed ee soomaaliya waxaana mar dhow dalka qatar tegaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble safarkaasi oo durbo laga helay macluumaad qarsoodi ah ayaa bannaanka soo dhigay ujeeddada uu rooble u booqanayo magaalada dooxa ee caasimadda waddanka qatar safarka rooble ee dooxa wuxuu noqon doonaa sida lasii ogaaday bilowga waddo cusub oo ay dowladda qatar ugu bedelayso jihada siyaasadda ee soomaaliya ee ay 4 sano ee lasoo dhaafay gacanta ku haysay taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee niisa ayaa qatar ka soo laabtay 2 maalmood ka hor sida xogaha lagu kalsoon yahay ay sheegayaanna waxa isfahamwaa ku soo dhammaaday shirarkii uu la lahaa boqortooyada yar ee saamaynta ku leh siyaasadda soomaaliya ee qatar fahad yaasiin iyo dowladda qatar gaar ahaan sirdoonkeeda ayaa isku fahmi waayey ka wadahadal arrimaha siyaasadda ee soomaaliya wuxuu taliyaha hay-adda niise fahad yaasiin xaaji daahir ku hungoobay in uu wakiil u sii ahaado dowladda qatar islamarkaana uu u dhiso musharax uu isagu si gaara u wato sida looga bartay 4 sanaba mar in uu fahad yaasiin ka gado dowladda qatar musharax uu isagu ka leeyahay dana gaara oo uu doonayo inuu siyaasaddiisa daaha gadaashiisa ka maamulo sirdoonka qatar ayaa tallaabadaasi kadib waxa ay xuguu muujinayaan in ay bixiyeen casuumaadda safarka rooble uu ku iyo magaalada dooxa iyada oo sidoo kale ay dhisteen qorshaha ay ku sii haynayaan saamayntooda tooska ee soomaaliya 2 qodob ayaa lasii ogaaday in ay keentay kala goosashada fahad iyo qatar taasi oo waddada u xaaraysa dhismo cusub oo looga guurayo halkii ay sanadihii lasoo dhaafay ka taagnayd siyaasadda soomaaliya iyo qorshihii ay ka lahaayeen qodobka ugu weyn ee kala jeesashada keenay waxa uu yahay in qatar ay ku eedaysay fahad yaasiin inuu hoos u dhigay saamayntooda soomaaliya uuna soo jiiday magac xumo iyo in laga cararo dowladda qatar oo loo arko mid qarbudaysa ama qasaysa siyaasadda soomaaliya kan labaad ee keenay kala tagga fahad yaasiin iyo dowladda qatar ayaa waxa uu yahay inay dareensan tahay in saamayn siyaasadeed uusan fahad yaasiin ku dhex lahayn qabaa'ilka soomaalida oo uusan ka gedi karin siyaasadda dowladda qatar taa oo horseedaysa fashil siyaasadeed oo soo wajaha qatar si gaar ah deegaanada jubbaland oo ay ku hungowday dowladda federaalka ee soomaaliya qodobka labaad iyo kan koowaad oo isbiirsaday waxay soo dedejiyeen in dowladda qatar ay kaalintii fahad yaasiin geliso shaqsi dhanka tolnimada ay isku dhow yihiin madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe xogaha dhanka sirdoonku waxa ay muujinayaan in korneyl cabdulaahi daahir cabdallah oo cabdulaahi dheere ku magac dheer ahna taliyaha dabagalka ee niisa ay sirdoonka qatar la yeesheen wadahadal iyo heshiis xasaasiya qatar iyo korneyl cabdulaahi dheere ayaa gaaray isfahan buuxa iyo inuu galo booskii fahad yaasiin si awoodda xagga siyaasadda qabiilka ee soomaaliya oo qorshahooda ugu weyn iminka uu ku aadan yahay uu xoogga u saaro
safarka uu raisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku tagay wadanka Qatar waxaa ku weelinaya Cabdullaahi Dheere oo lagu tilmaamay wakiilka cusub ee dawladda Qatar u qaabilsanaan doona Soomaaliya dhinaca galaangalka siyaasadda qodobada kale ee ay dawladda Qatar u xulatay Colonel Cabdullaahi Dheere ayaa waxa ka mid ah in uu galaangal ku yeelan karo doorashada Soomaaliya ee sanadkan Colonel Cabdullaahi ayaa haysta dhalashada dalka Qatar wuxuuna ka mid yahay saraakiisha Anisa ee sida tooska ula shaqeeya CIA-da Mareykanka balse waxa uu ku eedeysan yahay duqeymo badan oo dadka shacabka lagu beegsaday in uu lug weyn ku lahaa waxa kale oo lagu eedeeyay Cabdullaahi Dheere in uu ka qayb galay hawlgallo isugu jira qaarajin toos ah iyo kuwa lagu qaaday siyaasiyiin ay dawladdu magacdishay 4 sano ee uu farmaajo xafiiska joogay maalmaha jadwalka doorashada Soomaaliya oo isguraya waxay xawaare iyo xiise dheeri ah u sii yeelayaan saaxada siyaasadda ee Soomaaliya saameynta qadar ee sanadkanna waa mid aan la dhayalsan karin oo ay doonayso inay wax ka bedesho qorshihii ay Soomaaliya kula macaamilaysay fartii sanad ee la soo dhaafay Faad Yasiin Haaji Daahir ayaa ku suntana sanadihii la soo dhaafay in uu yahay shaqsiga sida dhabta ah gacanta ugu haya maamulka Soomaaliya oo gadaal ka hagaya siyaasadda madaxweyne Farmaajo waxaase la sheegay in aan lagu macaashin meelna lagu tagin qorshihii Faad Yasiin oo noqday mid isku horkeenay dawladda iyo shacabka sidoo kale horseeday in Soomaaliya iyo caalamku ay kala dhintaan in fahad uu wakiil uga ahaado Soomaaliya lama oga intaas ay galaafan doonto meeshana ka saari doonto taakulaynta ay dawladda Qatar siin jirtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maalgelintiisa qorshaha ololaha doorashada ee sanadkan 2022 dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in ay malaayiin dollar ku bixiso burburka Soomaaliland ergeyga Soomaaliland u qaabilsan wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland Dr. Adna Aadan Ismaaciil ayaa sheegtay in dawladda Soomaaliya ay Soomaaliland burburinayso Dr. Adna waxa ay sheegtay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay malaayiin dollar ku qarash gareysay burburka Soomaaliland waxay sheegtay in awooda dawladda dhexe ee Soomaaliya 4 sano ee xafiiska joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ajoole isugu geeyay sidii meesha looga saari lahaa magaca Soomaaliland loona bahdili lahaa dadka deegaan ahaan ka soo jeeda Soomaaliland sida ay Dr. Adna sheegtay anna waxay dawladda Soomaaliya ugu baaqday in ay deeqaha caalamku u siiyo ee ay doorashada ku maal geliso ay si cadaalad ah ugu qaybiso shacabkeeda oo aysan ku takrifalin waxa ay Adna sheegtay in dawladda dhexe ee Soomaaliya ay Soomaaliland saartay cunaqabtayn dhinac walba ah sida dhanka dhaqaalaha dhanka safarka iyo sidoo kale xitaa dhinaca gargaarka waxay tusaale u soo qaadatay suurtaag ay dawladda federaalka Soomaaliya ku sameysay dhaqaatiir ka tagay magaalada Hargeysa oo ka shaqeyn jiray isbitaal ay Dr. Anna si gaar ah u maamusho kuwaasi oo watay baasaboorka Soomaaliland balse markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha Aden Cade oo ay Transat ku si ahaayeen laga jeexjeexay baasaboorradii ay wateen laguna amray inay dib ugu laabtaan Soomaaliland Dr. Anna ayaa ku andacootay in ay fiican tahay in Soomaaliya loo dhiso dawlad awood leh oo Soomaaliland aan ku mashquulin balse ula macaamili karta si waji furan waxay kaloo Dr. Anna wax lala yaabo ku tilmaantay in dawladda Soomaaliya oo sheegta mar walba in ay raadinayso minnimada Soomaaliya haddana ay qaadayso tallaabooyin ka dhan ah dhanka isku soo dhawaanshiyaha iyo dadka reer Soomaaliland oo ay sii abuureyso cadaawad cusub siina kala dilayso shacabka labada daraf dawladda federaalka Soomaaliya waxay ku bixinaysaa juhdi ballaaran sanadihii la soo dhaafay sidii dib loogu midayn lahaa Muqdisho iyo Hargeysa waxaana la xasuustaa wada hadalladii ka qabsomay Djibouti ay isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhigiisa Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inkastoo dhammaan wada hadalladaasi aanay miro dhalin oo aysan natiijooyin wax ku oolihi ka soo bixin haddana waxa ay ku taamaysaa dawladda dhexe ee Soomaaliya in mar un dib loo soo celiyo Soomaaliland oo ka maqan Soomaaliya muddo 30 sano ah kuna dhawaaqday 1990 iyo koodi inay gooni isaga taagtay Soomaaliya doonaysana inay noqoto dal madax banaan waxay ku andacoonaysaa Soomaaliland in dawladda militariga ahayd ee Soomaaliya uu hoggaaminayay Allaah naxariiste Maxamed Siyaad Barre ay dadka reer Soomaaliland kula kacday gabad fal toosa kadib markii ay diyaaradihii militariga ee dawladda dhexe ee Soomaaliya duqeyeen magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland sida Hargeysa iyo Burco halkaasii oo ay dad rayada ku laayeen walow gabad faladii ay geysatay dawladda militariga ahayd ay wada saameeyeen
guud ahaan deegaanada Soomaalida intooda badan hadana waxa ay Soomaaliland oo iminka dareemaysa in kasiimid ahaanshiyaha Soomaaliya aanay dani ugu jirin mar walba cuskata xasuuqii loo geystay dadkeeda ee ay ku kacday dawladda militariga ahayd ee Soomaaliya walow ay dawladda dhexe ee Soomaaliya ee uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaaminayo si toos ah raali gelin uga bixisay wixii gabood fal ah oo lagu kacay shacabka Soomaaliland kuryada konfureed ayaa ku dhawaaqday in ay ciidamadeeda kala baxayso xeebaha Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigga kuryada konfureed ayaa shaacisay in ciidamada abada ee la dagaalama kooxaha burcabadeed ay kala baxayso xeebaha Soomaaliya kadib markii qaar ka mid ah askarta laga helay cudurka COVID-19 sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee koonfurta kuriya ee Yonhap 300 oo askari oo saaran markab wax burburiya ayaa 80 ka mid ah lagu arkay calaamadaha xanuunka taasi oo keentay in xaalad adag ay wajahaan ciidanka badda kuriyada koonfureed ee ku sugan badweynta Hindiya ee Soomaaliya sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa shaaca ka qaaday inay dejisay qorshaha ciidankeeda looga saarayo Soomaaliya oo muddo dheer ay hawlgal ka wadeen kulana dagaalamayeen kooxaha burcabadeed si ay u helaan daryeel caafimaad maadaama ay la daalaa dhacayaan cudurka COVID-19 waxaa sidoo kale feejignaan iyo xaalad kelinimo ah la geliyay askarta kale ee la socda markabkaasi si uusan xanuunku ugu faafin bishii Febraayo ciidamada kuryada koonfureed ee ku sugan Soomaaliya ayaa la sheegay in uu badankood soo ritay cudurka COVID-19 waxaana wixii ka dambeeyay si tartiib ah u sii faafayay xanuunka oo wada saameeyay haatan inta badan ciidanka hawlgalka la dagaalanka burcabadeed u jooga Soomaaliya ee koonfurta kuriya si kastaba ha ahaatee go'aankan wuxuu ku soo aadayaa xilli 20-kii November 2020 muddo kordhin horle loo sameeyay ciidamada badda ee kuriyada koonfureed ee jooga Soomaaliya kuwa oo ku andacoonaya inay ilaalinayaan maraakiibta caalamiga ah ee ganacsiga oo dhowr jeer kala kulmay weeraro kooxaha burcabadeed ee Soomaalida oo isku dayay inay afduubtaan maraakiibta isticmaalaya biyaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah waxaa sidoo kale ku sugan xeebaha Soomaaliya kumanaan askari oo ka socda ururka gaashaanbuurta NATO kuwa oo sheegay inay la dagaalamayaan kooxaha burcabadeed ee Soomaalida dawladda ay sutaga Imaaraadka Carabta ayaa gorgortan siyaasadeed ku wada madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo Cali Guulaa Xuseen sida aynu ka soo xigannay xubno ka tirsan labada madaxtooye ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee Jawhar iyo Duusamareeb waxay qorsheynayaan Qorqor iyo Cali Guulaa inay booqasho ku tagaan magaalooyinka Nairobi iyo Dubai booqashooyinkan ayaa salka ku haya sidii ay dawladda ay sutaga Imaaraadka Carabta ula yeelan lahaayeen xiriir cusub maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ka mid ah maamulada sida tooska ugu xiran fila Soomaaliya lana sheegay in aanay amar la'aanta madaxtooyada Soomaaliya cidna xiriir la sameyn waqti la joogo ololaha doorashada Soomaaliya oo ay dalalka caalamku leeyihiin maalgelinta iyo hagida qorshaha doorashada ayaa la fahamsan yahay in Dubai ay doonayso la xiriirida dhammaan maamul goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya Imaaraadka oo gacanta ku haya laba ka mid ah maamul goboleedyada iminka ka jira gudaha Soomaaliya oo ah Puntland iyo Jubaland wuxuu baahi weyn u qabaa in uu helo aqlabiyadda maamulada kale si uu u soo saarto musharrixiinta uu u wato kursiga madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay in dawladda ay sutaga Imaaraadka Carabta ay ku dhawaad 5 musharrax sanadkan maal gelinayso si midkood uu u noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya hagi doona 4 sano ee soo socota ka oo la doonayo inuu si toos ah ugu xirnaado Dubai madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo iminka booqasho ku jooga magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay inuu qorsheynayo safar uu ku tagi doono Nairobi kadibna uu booqan doono magaalada Dubai halka oo la filayo inuu kula kulmo xubno ka tirsan dawladda ay sutaga Imaaraadka Carabta safarka Qorqor ee ay sutaga Imaaraadka Carabta waxaa ka shaqeeyay saaxiibadiisa gaarka ee dhinaca siyaasadda oo doonaya inay isku xiraan Galmudug iyo dawladda ay sutaga Imaaraadka Carabta si uu Imaaraadku mashaariic uga fuliyo deegaanada dawlad goboleedka Galmudug
waxaa loo door bidaya sidoo kale booqashada qorqoor ee dalka Imaaraadka Carabta in ay dawladda dalkaasi kala hadasho hoggaamiyaha maamul goboleedka Galmudug arrimaha siyaasadda iyo sidii uu qayb uga qaadan lahaa ololaha doorashada musharrixiinta isha lagu haye ee dawladda isutaga Imaaraadka Carabta ay sanadkan maal gelinayso waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed Iminkan ah gudoomiyaha golaha midowga musharrixiinta waxaa kaloo ku jira qorshahan welina aan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa hoggaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo laftiisu iminka booqasho ku jooga Nairobi Saciid Dani iyo qorqoor oo hore iskaashi hoose oo siyaasadeed uu ka dhaxeeyay ayaa haatan waxay warar ku sheegayaan in ay sidoo kale iska kaashan doonaan doorashada wuxuu Saciid Dani si gaar ah isugu hadlayn doonaa kuraasta ka soo baxaysa deegaan ahaan Puntland iyo Jubaland oo boqol xubnood ku dhow wuxuu iminka liiska ku darsanayaa in uu qayb ahaan ka helo kuraasta laga soo dooranayo deegaanada maamulka Galmudug Fila Soomaaliya ayaa la sheegay in aanay qorqoor wax cadaadis ah iminka ku hayn oo ay dareemayso in uu ka sii baxayo gacanta madaxtooyada Soomaaliya una sii dhawaanayo dhinaca mucaaradka iyo dawladaha ka soo horjeeda dib u soo laabashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Imaaraadku ugu horeeyo waxayse weli madaxtooyada Soomaaliya ay gacanta ku haysaa siyaasadda madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudla oo Xuseen oo dhawaan u sheegay wax garadka reer Hiiraan inuusan wax ka qaban karin siyaasadda ay Fila Soomaaliya ku wajahayso deegaanada Hirshabeelle waxay kaloo Fila Soomaaliya sida aynu ka helnay xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ka agdhow Cali Guudlawe awood u leedahay in ay hor istaagto booqashada Cali Guudlawe ee Imaaraadka haddii uu ka dhabeeyo oo uu isku dayo inuu halka usafro waxaa iminka bilaabanaya doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 25ka bishan iyadoo ay ku xigi doonaan doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka marka laga soo tago in dhaqaaluhu uu go'aamiyo doorashada Soomaaliya waxaa sanadkan awood dheeri ah haysta madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo iyagu siyaasad ahaan doorashada maamulaya isla markaana ay hoos tagayaan gudiyada doorashooyinka oo ay soo xuleen waxa uu maamul goboleed kasta sidoo kale awood ku yeelan karaa soo xulista ergooyinka waana tallaabada ugu weyn ee ay u doorbidayaan dawladaha musharrixiinta u wata Soomaaliya in ay la heshiiyaan madaxda maamul goboleedyada gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya warsaxaafadeed ay soo saareen xubnaha uu hormuudka u yahay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayay kaga warbixiyeen halka uu marayo khilaafka iyo xal u helidda caqabadihii hortaagnaa doorashada kuraasta xubnaha labada aqal ee gobollada Waqooyi gudiga ayaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay in uu ficil ahaan uga dhabeeyo ballanqaadyadii uu sameeyay iyo gudashada mas-uuliyadda ugu aaminay ee habsami u socodka howlaha doorashooyinka qaranka iyo tan xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliland si ay ugu dhacdo qaab xor iyo xalaala warsaxaafadeed ilaa 7 qodob ka koobnaa oo gudigan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay wali dareemayaan faragelinta Fila Soomaaliya ee doorashada xubnaha kuraasta gobolada Waqooyi oo ay doonayso madaxtooyada Soomaaliya in ay aftuubato waxay ka digeen in la isku dayo in la marin habaabiyo doorashada oo dad gaar ah loo afduubo iyaga oo ku baaqay in si isku mid ah doorashada looga wada qayb qaato Cabdi Xaashi ayaa dhawaan iska diiday inuu xaadiro kulan uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble la yeeshay xubnaha gudiyada doorashooyinka gobolada Waqooyi iyo siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda Soomaaliland ka oo diirada lagu saarayay sidii xal loogu heli lahaa tabashada ay siyaasiyiinta qaar qabaan inkastoo xubnaha qaar ee garabka Cabdi Xaashi oo uu ka mid yahay wasiir maareeyay ay kulanka tageen haddana waxaa iska diiday inuu kulankaasi xaadiro gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo sheegay inuu san diyaar u ahayn inuu kulanka ka qayb galo tan iyo inta uu Rooble xal u helayo tabashada ay qabaan Cabdi Xaashi iyo tiimkiisa ayaa looga itaal roonaaday doorashadii gudoonka gudiga doorashooyinka ee gobolada Waqooyi oo ay ku guuleysteen garabka Mahdi Guuleed ee u janjeera dhinaca Fila Soomaaliya taa oo kentay in Cabdi Xaashi uu ka gaabsado howlaha qaar kana qayb gali waayo kulan uu Rooble isugu yeeray siyaasiyiinta gobolada Waqooyi ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedka Galmudug oo hoggaaminaya wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Bacad Weyne ee koonfurta gobolka Mudug ciidanka ayaa duulaan ay qaadeen saqdii dhexe waxa ay ku soo afjareen xutubyo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano u dhow degmada Bacad Weyne halkaasi oo muuqaaladii iyo sawiradii ugu dambeeyay ee laga soo baahiyay ay muujinayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dawlad
goboleedka galmudug oo ku sugan gudaha degmada Bacadweyne oo u dhow degmada Wasil ee koonfurta gobolka Mudug halkaasii oo dhawaan ay Al-Shabaab weerar ku ekeeyeen waxa hawlgalka sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadiq John waxa halka ku sugan taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya General Biixi iyo Tubiya kale Bacadweyne ayaa sidoo kale ciidamada dawladda ee la wareegay waxa ay sheegeen in ay qorsheynayaan in ay gacanta ku dhigaan deegaanada kale ee hoostaga Bacadweyne sida Amaara madaxweynaha maamulka galmudug iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa horey wacad ugu maray in Al-Shabaab laga saari doono guud ahaan deegaanada ay ka joogaan koonfurta gobolka Mudug kadib markii uu xoogaystay cadaadiska ay dadka deegaanka u saarayaan maamulka galmudug oo lagu eedeeyay inuusan awood u lahayn inuu Al-Shabaab kala wareego deegaanada ay gacanta ku hayaan waxaa inta ku dhann wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Gra TV